qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo waxa kamida warbaahinta caalamka waxa ay maanta ilaa iyo caawataminaysaa in Soomaaliya si rasmi ah ay markale dib uga bilaabatay badda Soomaaliya burcad badeedii waxaan ku hayaa warbixin yaab leh oo arintaas ku saabsan iyo maraakiib markale laga afduubtay xeebaha Soomaaliya meel aan ka fogeyn qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku aanayna waxa kamida CNN-ka ayaa warbixin cajiib ah waxa uu ka diyaariyay sida Iran ay u maamusho marinka Hormuz wax aan caadi ahayn ay Iran la soo baxday oo aan ka yareen baa leeyahay mucjiso doomanka yaryar ee Iran ay isticmaasho waxay ka muhiimsan baa leeyahay maraakiibta malaayiinta dollar markab 2 milyan iyo bar dollar joogo ayaa waxa ka qiimo badan doon yar konton kun ka yar joogto sabab yaab leh iyo sida Iran ay ugu awood badan tahay dhanka badda ciidamadeeda ayaan ku hayaa taas oo lagu waramayo Mareykanka inay ku adag tahay in uu Iran kula dagaalamo Hormuz qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku aanayna waxa kamida qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday si rasmi ah Soomaaliya in ay gashay abaartii ugu darnay taariikhda mudooyinkii ugu dambeeyay dadweynaha Soomaaliyeed oo fara badan ayaa gobolada kala duwan dalka waxa ay wajahayaan sida hay'adda cuntada adduunka WFP qaramada midoobay ay sheegaysaa in Soomaaliya ay ku adkaatay xaaladda dadkuna ay marayaan marxalad adag CNN-ka ayaa waxa ay ka diyaariyeen warbixin cajiib ah oo ku saabsan Iran iyo awoodeeda badda waxa gabi ahaanba maanta ay CNN-ka meesha ka saareen warbixintooda uu diyaariyay wariyahooda Robertson waxay leeyihiin Nick Robertson wuxuu leeyahay warbixintan uu soo diyaariyay Iran waxay isticmaalaysaa dooman loogu yaray doomanka kaneecada doomanka kaneecada lamaba arkaba waa sida kaneecada hadda aragtana waa maray ku qaniinta oo waxay galayaan baa badda hoosteeda waana dooman speedkooda ama xabaarahooda aan la soo qaban karin doomankan waxa saaran gantaalada ridada dheer waxa ay qaarkood wadaan drones maraakiib waxay burburinayaan qiimahooda uu ku fadhiyo 2 milyan iyo bar markab ku fadhiyo markabka ugu raqiisan maraakiibta Mareykanka Tomahawk iyo kuwa kale waxa ay ku qaadayaan ma loo baahnaba nimankan waxay ku wadaan drone yar oo qiimaheedu raqiis yahay doontana waa raqiis hadii la burburiyo xitaa macna badan uma sameynayso laakiin xitaa waxa adag baa leeyahay doomankaasi in la gaaro oo la soo qabto waxayna awood u leeyihiin meel fog iyo meel dhow doontii oo hoostaala in markabka ay ka soo hoosbaxdo taasoo ciidamada Mareykanka halis ku ah leeyahay ciidamada badda Navy-ga Mareykanka Iran dagaalkeeda waa dagaal adduunyada baray baa leeyahay sicir jaban iyo saxariir inay geliyaan cadowga sicirku wuu jaban yahay siday u dagaalamayaan waa si saxariir iyo khatar ku ah cadowga doomanka waxa la mosquito flat balilada waa kana CNN-ka arintaasi sharxaya Nick Robertson How are these small boats having more of an impact for Iran than these huge warships? While Iran's conventional navy has been damaged, its mostly inexpensive, unconventional flotilla of smaller vessels has become vital for its navy. The Mosquito fleet is made up of small speedboats, as well as modified fishing vessels. Some of these have machine guns, rockets and missiles. The variety of vessels has also been an advantage. According to experts, they've been used for covert mine laying. They also have drone boats. The sheer number of these boats makes them hard to track and allows for fast swarm attacks from multiple directions against larger ships. Small crews mean casualties can be minimal. Size and speed is their superpower. The ultimate strength of this maritime guerrilla force isn't about destruction, it's about disruption. Even the threat of them is enough to put some ship owners off from sending their vessels through the Strait of Hormuz. At the end of April, Iranian state TV aired footage claiming to show their forces seizing 2 ships in the strait. So Iran's credible threat to commercial shipping and its knock-on economic impacts across the globe appears to show Iran's unconventional navy is punching way above its apparent weight. taasi waxay warbixintii Nick Robertson uu ka diyaariyay awoodda Iran ee dhanka badda waxa uu leeyahay milkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha maraakiibta iska leh ayaa baqayba xitaa Mareykan ay waardiyana cid ay ka yeelayaan malaha niman dooman yar yar wad sida kaneecadii hoosta ka soo galaa dhab
ciidankoodii oo sidii maartay waxan waa wax aan ka yaray balle mucjizo Iran adduunka ay bartay wax yaab leh adduunka la timid dooman raqiis oo khatara xawaaroodu dheeray badda hoosteeda galayo oo hoosta ka soo gala drone wato gantaalo ku xambaarayo markabkii gantaal bay ku dhufanaa hoosta intay ka soo galaan meel dheer bay ka soo garaacayaan tiradana aad ay u badan tahay waayahay saaxiibada qiimiga loo waxaynu toos u galeynaa qodobka xiga barnaamijka warbaahinta caalamka ayaa ku waramaysa inay si rasmi ah u soo laabatay burcadbadeedii Soomaaliya waxa la leeyahay hadda DW News ayaa warkan diyaarisay waxa leeyahay bishan gudaheeda dhowr markab ayaa la afduubtay meelaan ka fogeyn xeebaha Soomaalida waxa ay bilaabeen hadda burcadbadeedeeda inay beegsadaan maraakiibta xilli oo xiran tahay Hormuz taas mar kale waxay gelinaysaa baa leeyahay dhaqaalaha adduunka qatar weyn inkastoo dawladda Soomaaliya dhawaan ay sheegtay in ay heshiis wada galeen wasaaradda kalluumaysiga Turkiga iyo dawladda Soomaaliya isla markaana ganacsatada Soomaalida loo fududeeyay kalluumaystada in malaygooda iyo suuqyadooda ay u helaan suuq loo geeyo Turkiga gudihiisa isla markaas laga caawinayo tababaran la siinayo kalluumaystada Soomaalida si suuqa kalluumaysiga Soomaaliya wax soo saarkiisa loo caawiyo haddana waxa la leeyahay arinta burcadbadeeda soo noqotay waa arin ka weyn xitaa Soomaaliya waana arin qatar waxay keeni kartaa in dawlado kale ay Soomaaliya soo fargashtaan la dhaho ciidamo caalami ah loo diray ciidamada badda lagu soo diraya Soomaaliya ma haysataa la leeyahay marka Soomaalida miyaysan sida doomanka Iran oo kale doon 50 kun joogto 30 kun joogto hadii 50 doon waa la awoodaa ama 100 doon oo doomanka dheeray la soo gado badda Soomaaliya dhan baa lagu ilaalin karaa iyo droneskood 100 doon ganacsatada Soomaaliya kaliya gali kara 100 doon oo doonta ugu qaalisan 50 kun ay tahay xitaa ummadda Soomaaliyeed iska aroorin karto hadii daacadnimo ay jirto 100 doon oo halkii doon ay qiimo ahaan ku fadhiso 50 kun oo dollar waxay noqonaysaa 5 milyan waa 100 doon waxa lagu aroorin karaa ummadda Soomaaliyeed isku tagaan ama ganacsatada Soomaalida ayaa gadi kara intaas balilada warbaahinta DW oo arintaasi ka hadlaya qatarta Soomaaliya ay wajahaysa badeeda Is piracy making a comeback off the coast of Somalia? At least 4 ships have been targeted in the Somali waters recently, including a fishing vessel and an oil tanker. Authorities have warned sailors to exercise extreme caution in the region. Piracy had nearly disappeared from this once notorious part of the Indian Ocean about 3 years ago, but Somali pirates appear to have returned, using the same old methods. Pirates typically operate close to shore, using small boats and arms to target slow-moving or easier-to-board vessels with low sides. They rely on speed, surprise, and the safety of coastal waters to board ships and force them toward shore. Since pirates lack the facilities to offload cargo from captured vessels, they try to extract huge ransoms by taking crew members hostage. That way, pirates of the Horn of Africa raked in between $339 million and $430 million between 2005 and 2012, according to World Bank estimates. One reason for this recent resurgence is that international maritime security efforts are now focused mainly on the Strait of Hormuz, while counter-piracy operations are getting less attention. This potential revival of piracy, alongside tensions in the Strait of Hormuz, could force global shipping to navigate increasingly treacherous waters at much higher costs. taasi waxay ahayd warbixintii DW ay ka diyaarisay in burcadbadeeda Soomaalida ay soo noqdeen taas oo halis gelinaysa maraakiibta isticmaalaysa badda cas iyo guud ahaan badda Soomaaliya xeebaha ku dhow waxay isticmaalayaan ay leedahay DW News isla farsamadii ay isticmaali jireen 3 sano ka hor xilligaas oo lala dagaalamay lana waayay muddo dheer maqnaa hadda dib ay u soo xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa waayahay saaxiibada qiimiga loo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu ku soo afjaraynaa qaramada midoobay ayaa ku waramaysa Soomaaliya in ay wajahayso abaar taariikhi ah oo aad abaartii ugu darnayd oo muddooyinkii ugu dambeysay soo marta waxayna qaramada midoobay arrintan ku sababaynaysaa in ay sababteedu leedahay xiritaanka Hormuz dhaqaalihi adduunka oo sii xumaanayo Hormuz xiritaankeeda dagaalka Iran waxa uu sababay in badeecadii iyo xitaa kaalmadii caalamiga ee Soomaaliya soo gaari jirtay inay adkaatay inay soo gudubto dabcan dalal badan oo adduunka ay Soomaaliya ka mid tahay
ayay saamaysay laakiin Soomaalida waxay ku soo aaday xilli roob yari ay jirtay oo dadku dalagii beerihii u soo go'in taasoo ay abaartu roob la'aanta hore u saameysay ay haddana waxa ugu darsantay colaadda Hormuz Iran weerarkii lagu qaaday Mareykan Israa'iil ku qaaday oo saameysay waayahay si kastaba ha noqotee isbeddelka adduunka ka dhacay ayaa waxa uu saameeyay dadka Soomaalida in ay hadda wajahayaan macluul qoysas badan iyo dad Soomaaliyeed ayaa abaartan u dhimanaya una rafaadsan marka waxa yaab leh abaartan iyo dhibaatada waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasadii doorashadii iyo nidaamkii dawladnimo mucaaradka iyo dawladda wax oo dhan bay haystaan oo hadda la leeyahay bari mudaharaad baa jira la isku soo baxo banaanka la soo aado dadkina abaar ay u dhimanayaan lacagta mudaharaadka lagu abaabulay lacagta dawladda ee safarada madaxweynaha uu ku aaday lacagaha meelaha kale lagu bixinayo dadkan abaarta ma looga badbaadiyo ummadan dhibaataysan warbaahinta caalamka ay tabinaysa xitaa telefishinada Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida abaar inay ka jirto ma looga sheekeeyo inta badan warbaahinada adduunka ka sheekeynay Al Jazeera iyo CNN iyo BBC marka daabato Soomaalida abaar leynaysa la leeyahay dadkan iyo adduunka wax loo aruurinaya annagina waxaan ku mashquulsanahay waxaan waxba soo xafladaha habeen walba la qabtaa dadkina biyo ay cabaan la yihiin dadka qaar aragooda markay dhacdaha la soo saaray telefishinada nafta ka socoto dhuuntooda iyo qalash biyo cabaan la yihiin raashin ay cunaan la yihiin balila daawar bixintii ugu dambeysay qaramada midoobay arintaasi ay ka diyaarisay. Right now in Somalia, hunger's rising, coping strategies are collapsing, and a window is starting to close. Failed rains, collapsed livelihoods, rising hunger, mass displacement. The impact of the war in Iran and the closure of the Strait of Hormuz, we've faced global supply chain issues. Containers of therapeutic food, ready-to-use supplementary food that were due to come into Somalia arrived 40 days late. taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay qaramada midoobay World Food Program hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay cuntada waxay leedahay Soomaaliya abaar daran baa ka jirto roob la'aantii colaadka ama dhibaatooyinka colaadaha ka socda bariga dhexe Iran dagaalkeeda Mareykan Israa'iil ay ku qaadeen waxaas oo dhan dadka Soomaalida way la hareen laakiin Soomaalida laftirkoodii maba ogaba qaar Soomaalida kamida Soomaalida laftirkeed dadkii in loo naxariisto dadkii loo gargaaro wax la taro war ummadii la badbaadiyo dadkii maba ku baraarugsanaba xitaa meelaha la iskugu yimaado ama meelaha dadku markay wada hadlayaan lagama wada hadlaba dadka dhimanay war ummad baa dhibaabaaysa dad adigu raaxa ku jirtay nolol dad baa gaajo u dhimanay waxay cunaan la adduunka u gurmanay waa mid kamid ah leeyahay abaartii ugu darnayd Soomaalida soo martay cid kale oo maanta adduunkan waagi la isu gurmanay oo soo dhamaanaysa Soomaalida ayaga laga rabaa dadkan in loo istaago loo gurmo oo loo naxariisto barnaamijkeeni habeenimo inta ayaanu caaw ku soo gabagabeynaa tan iyo kulantii dambe nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.